subscribe like and share taariikhda Soomaaliya nin lacagtiis ku caan baa ninkaan wallahi bilow ay cilmi badan tahay sax waaye assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel baad ku jirtaa soo dhawaada halkaan naga daawanaysaan waa xidiga Bnaadir Media fadlan hadda ku xusubtiin waxa waaye subscribe like and share comment ani dirtay ku saareysiin caawa aan rabaa caawa wax badan aan rabaa haye hay u ceebeen xidiga Bnaadir asxaabta hay u ceebeenina aan ugu jigeeyay haloo kala kiciya saxaabta marka saxaab soo dhawaada wixii kala xasto wali shay xasan maamu soo dhaw waa dhawaay walaalkayga ay khaaliga legendki maashaallah ay goorey 150 doorku soo caan baxay maashaallah taariikhda Soomaaliya nin lacagtiis ku caan baxay ninka wallahi bilow ay cilmi badan tahay iskoro jiiniga bay waa sax waaye ahaati waxa waaye wax walba waxa la rabaa in xasaanad loo yeelo oo portfolio loo yeelo niyo laakiin yaa ku sheeg adiga macna filinkaas aan waa yaabna aniga filinkaas aan ku galayaa anaga filinkaas waxaan ka helay mid qana adiga iyo Najib Aadan Najib oo barnaamij doobaayo oo adoo ka hadlaayo in ma taqaana aad sameeyneysid fursad waxbarasho oo ah ardayga lagu soo caanbixinayo $150 sidaasna lagu bari doono waxyaabaha uu asiga markaas u baahan yahay iyo wixii uusan ka maarmin si fiican. Barnaamijkaas markaan daawaday waxa kaloo daawatay gabar kale oo Nasr Xuseen Cali khayr Allah si gabadhaas hal la booqdo iyadana subscribe like share hal la dhaho wallahi billahi Nasr Xuseen Cali waa gabadha kaliya u kalkaysan ninkan waxaan aad u xasuustaa Nasr oo qalbanadiisnaanteeda communication-ka iyo sida ay maxaa la mar walba ay kaay warqaba jirtay oo ii soo wici jirtay waxaan xasuustaa xitaa mar oo maxaa la xogaa oo khilaaf yar jiray oo sida uu xalaysay doorka ay ku lahayd aad u xasuustaa aad iyo aad marka qofka bani'aadamka qalbanadiisna waa hadal raba xidigaha Bnaadir Media sidoo kale xidigaha Bnaadir Media ayaa maanta ka soconaa oo video-gaan u duubeynaa barnaamijka xamartinoga ah Xasan Mustafa Isaaq Maamo oo aan baryahan ay u shineen asiga iyo CK magaalada Muqdisho gilgileen baydhaba gilgileen Kismaayo hadana si gilgileen run ahaantii caadi ma aha barnaamijyadaas waa run ahaantii waan la socdaanay waliba Xasan waxaan wax ka weydiin lahaa aniga ka shaqsiyan showgii lagu qabtay Muqdisho baydhabo showgii Muqdisho inkastoo kii Muqdisho uu ka casanay laakiin kii baydhabana wuxuu lahaa xasaanadiisa gaarka ah runtii showga baydhabo wuxuu ahaa show aan aad u soo adhaasinay dhammaan YouTube-leeda magaalada Muqdisho waxaan uga shaqeynay si aad iyo aad daahfuran runtii baydhabo markaan tagnay waxaan la soo dhaweeyay sida maxaad ahayn maamooyin iyo fanaaniin iyo aad elbor noogu imaaday xitaa Muqdisho soo dhaweyntaas ma ka dhicin kama dhicin walaalkay marka runtii waxaan aniga aad iyo aad u xasuustaa kalsoonida iyo dhiirigelinta aan ka helay maxaa la dhahaa dadkii runtii si keenay nin aad loo jecel u ahaa kin arwaish ay jiray oo maxaa la aad ka qayb galay showgaas si wacan uga qayb galay oo kalsooni leh runtii waxa warar bay dhawan wadad aad iyo aad qalbi nadiif ah oo kalsooni leh marka adduunka markaad magac sameeyso waxa la kulmaysaa caqabado caqabado farbadan caqabadaha waxa kamid ah warba xasan oo su'aal kale ay taalo ina ku diyaar waa in xasan oo Muqdisho markii la joogo YouTube reer magaalada Muqdisho ku nool kala bar hadda uu eego waxa ay u badan yihiin dad aad soo saartay arintaas ku YouTube-ka adaa ugu horeysan filay maxaa qasbay inay dhammaantood qaarka horjeestaan qaarna ay ku taageeraan horta niyo waagii hore mis hadda horta mucaaradkii dhan waa baabay may uu baabab laakiin waagii hore mucaaradka aad u badnaa oo markii ka dambeyso waa la soo taray waa li mucaaraday laakiin hadda wax mucaarada ma jiro mucaaradkan waagaas waxa keenay qofka markuu saameyn leeyahay oo maxaa la bulshadii haddii Muqdisho YouTube lay oo Nairobi ii ka imaad marka laga soo tago oo music video sameynay wax hadda video markii video la duubay xitaa dadku waxay dhahayeen Bnaadir TV ma taad maxaa video duusa YouTube video ma la duubay YouTube hees leh la soo dhigay saxayn ahayd YouTube markaas xilligaas waxa soo dhigay hees kaliya sax
مجرين سومال مكفاهم يوتيوب ولا صديق مجرين هذا فيديو مركز صديق نين سحب كي ومركز سلجوج نوعه نو هذا تي في ما تام ها صديق ها فيديو معه سجل نو مركز فيديو قوري هو إيدادي أو ولي سحب دو جري موبايل موبايل لو دو جري كاميرا ها أنا كاميرا كدو and wa camera ku duubnay aadaa lo daawaday ma sha Allah ilaa dadka mobile ka duub jireen sax abis baafo dadka mobile ka duub jireen sax mobile ka soo duub jireen ya camera keen ana keen waxaan qoday inaan ku faano imaa dadka qaar aan niyad ku jirta xasatoob dadkii dhan wuxuu leeyahay ana soo saara ana saandaa uu ku fisheegana uu ku mana sheegana mana sheegasho ma aha ee waxa way waa wax maxaa la mar qaar hadalkii socdo ee ka soo dhaxgalay xasan dadka aad soo saartay markay ku qabsanaayeen ma laga yaabo inay ka raadinayaan views ina uu kacaan ha inay kacaan marka sheekadii dambe qabay dambe fahmay marka li caaynaay ilko iga baxsaday inta ka baxam galido shibleen dhaha ay naga soo fudhiisay xasato uru leeyahay views leeyahay views leeyahay haday runta hadda ma aamina dadka hadda hadii wax run aan sameeyta oo dhaho dadka ma aaminaan been waa la islaa waxa ma sameey xasato waa fiisal ugu raadinayo fiisal ugu raadinayo qof kasto naga soo dhaad uran u leeyahay bacaya waa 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 ha fiisal is leeyahay bal soo fudhiisay okay fiisal aad een koo markay dudur bilaabaneysay een naftirkiina hata waxa laga yaabaa inaad sameey jirtay waxyaabo qaar mar waxa arkay inaad soo gelisay gabar madaxweynaha jacayl dhayso sax madaxweena jacayl dad ana yaababa aniga gabadha isoo wacday gabadha isoo wacday nina isoo wacay saaxiibkayga niyo saaxiib waxa sanu arin muhiim ah ku sheegahay niyo madaxweynihi arin madaxweena ku saabsan waay ma sha Allah niyo gabadhna waay haye ninka muxuu ku dhiri wasna gabadha madaxweena ku jacayl ma ku dhiri wasna ee la farxada ku wada ee madaxweena ku jacayl ma ku dhiri wa ninka maya waay niyo gabadha oo niyo gabadha jirta walaal gabar waay niyo ku sheegaa waay ii sheeg ana ka aan sugo gabadha madaxweena ku jacayl aan sugo yaa niyo gabar madaxweena jacayl ha jirto saxaye oo madaxweena ma jacaysha ha maxay waay jacayl loofe ku taway ee madaxweena dhan waay dad madaxweena Soomaali dhan waay ha madaxweena jacayl iska dhaafe caadi ah buu tahay karnaan ma jacayl ee kan tu Soomaali oo jacayl oo wareersad uu yahay ama bac ila xilow sidoo ruwaayad aragtid caadi ah buu tahay karnaan maxaa waay filigaas walaal waay jacayshay ee meediye ka hadlay tiyaar waan idma hadlay soo wajiid ama xiree maya ee ibaareen gabadha keen dhow dilay dhow ha keen kartaa gabadha madaxweena jacayl wajiid in la arko jidka demaris hataa loo tii madaxweena jacayl adma tiido waa dhacday wajigeeda ka duub laakiin macnaha maxay ku keentay anaa inay dhahdo madaxweena jamhuuriyadan jeclahay waa anaa way yaababa madaxweena jeclahay anaa yaa marka dambe waraab waxa la leeyahay madaxweena jeclahay maane waa magaalada soo okay gudas kala kicis may ka ahayd musarrun ka ahayd jeclahay ka ahayd adiga wax baalisi shaafsi waxa la sii waxa la badanka baxa la waraa soo shaftiin loo galiya maqlay dambe dib u soo uceys telefoon ay soo dirweysi een horta kala adi markaa oo kala turkeen aad bilaabay ay waduwe ay waduubtay aad madaxweena majcido ama in sharci ciree maya shaqaysan dhay madaxweena Soomaaliya jacayshay qoftan daawad yaala u jeedi gaas waxa wala jirta dadka saahad waa ka darnay farmaajo laba eray dhahan ma hayo u shaatay madaxweena madax waxa ka mid ah laba eray dhahan madaxweena waa ku jecelahay waa ku jecelahay ku bixiyay انا قصل لاد الى مدعيلا جعل ورما قف عادي يا جعل ورواي قبل اني يا جعل كو شقدوم يا قف كان لعق راد اسميا واحد واحد رادن وياد لكن اش تاغ وحيت هاي وحا مقل جير مرودا كواد اي دلكا مدحينا الناق لواد مكورس كره هرتاسي والله ما كور هاي تاس تاس انا قيل انه عقد هو حسب بدأت يقيل حسب ارقى ارقى حسب ارقى اسلا حد دو عبرا وحاس ميسي ملحوينها ترتسي وحاوي ما دي حد كوري وداد اسي سوى عدي ميديا ما كدوا انا سوى على حسطو فيسبوك والله فلسطس يبدأ حد مو ها ويسوى على تكور نيو حسطو انا مدعوينان ربا نينا كوحري ساحبكي مدعتو يدجوك مركز هادو حنوسيان اسعو كوحري وحنا خفتاس مدعويني ربطا وكالكي madaxweena waad ay kulli gartii u galaan dhahay aad markaa waxa dhacday naagtii idoo facebook joogtaa aad arkay ma hada dowlad rabaan in dibe xasto bidu anaa ku kala ka anaa bu kala ka ilaahay baa hore abuurtay waxay abuurtay abuurkiya baa ku kale fahant marka
marka aadi aadam asantiin aad aadam asantiin halkan waxa hadda Brother Media stop laba erad kala xidiga Brother Media waxa ila tay kulan soo saaray Abdul Qadir Abu Assalamu alaykum walaalahayga dhamaan wa idin salaami adduunyada meel walba aad ka joogtiin walaalahayga wax badan in idin sheego ayga suurtoodi laakiin samaha jiraade xogo ceer iyo colosha isku celino walaalahay moogtiin YouTube kan xidiga banaadir in aniga aan leeyahay idinkana waa idin jeeda subscribe ko ayga xadoos in walba idaa waa iga tagoya walaalahay qabiil ma subscribe isku saara war aniga qabiilkayga mobile waa ku yaryiin mobile ma qaataan nikrish ko iska wata walaalahay waa idin tuuga aba ii cisha idin tuuga marka walaalahay subscribe kale isaaro subscribe maay gacadeedii walaalahay aan in isin ko oy in ka ay gaadise walaalahay subscribe ki isaar yaqa subscribe in ku oy in ka ay gaadsinina subscribe ku buuxi walaalahay waa in tuuga war subscribe ku maniga aad doosi wax bees ka baay ma subscribe walaalahay subscribe na zara Sikko